aynu ku bilownay Puntland ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay inay hareer martay nidaamka qaybsiga siyaasadda Soomaaliya dhinaca kalena shir ay isugu imaanayaan madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa bisha soo socota dhacaya Faisal Hanad ayaa faahfaahinaya warkan iyadoo muddooyinkii dambe aanu wanaagsanayn xiriirka wada shaqaynta ay ka dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo shalay uu ka soo laabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo kulamo kala duwan uu kula soo qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka wuxuu dhaliil kala duldhacay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku dhaliilay in ay hareer martay hannaanka awood qaybsiga saaxadda siyaasadda Soomaaliya Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha Puntland ayaa soo hadal qaaday magacaabistii dhowaan la sameeyay guddoomiyaha bangiga dhexe ee dalka oo uu sheegay inay xaq u lahayd dadka ka soo jeeda deegaanada Puntland taasna ay noqotay in lala hareer maray waxa kale uu soo hadal qaaday xilka qaadistii lagu sameeyay guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka iyo midka kale ee hadda shaqeeya oo la magacaabay arrimahaasi oo idil ayuu ku tilmaamay mid hareer marsan dastuurka federaalka Soomaaliya taasna ay ugu wacan tahay habka ay u dhaqmayso dowladda dhexe ee dalka waxaan dhaliil weyn ka qabnay sidii loo maareeyey guddoomiyihii bangiga dhexe ee Soomaaliya oo runtii ah xadgudub habka nidaamka waxqaybsiga muuqda oo haddana process runtii aad u khaldan oo in la sheego habboon lagu sameeyey waxaad ogtihiin inuu muddo dhowr bilood socday sidii guddoomiyaha bangiga loo xuli lahaa oo waxqayb ahaan dadka reer Puntland ay u lahaayeen waxaa hareer socotay mar la bedelayay guddoomiyaha maxkamadda sare looma marin process nin baa laga qaaday nin isla haybtii ah baa lagu bedelay Puntland waxba kama qaban laakiin guddoomiyaha bangiga dhex marka lasoo gaaray waxaa la yiri tartan furan ha loo galo marka ugu horreysay waxaa laga leexiyay wadadii saaxiib oo habkii wax qaybsiga inta laga gaarayo waxba kama qabno mustaqbalka dadka Soomaaliyeed inay imtixaan iyo ku soo yimaadaan oo qofka ku habboon uu noqdo waxba kama qabno waxaa loo ololeeyay in halkaas si looga bixiyo la yiraahdo qof aan Soomaali lahayn waa la qaadan karaa ogeedeen ololaha la galay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay in labada bisha May ee soo socota magaalada Garoowe uu ku marti qaadayo madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada shir wada tashi ah oo looga hadli doono arrimaha labada dhinac sida madaxweynaha Puntland uu sheegay arrimahaasi waxaa ka mid ah wada shaqaynta xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada hirgelinta dib u eegista dastuurka arrimaha federalism-ka qaybsiga deeqaha caalamka uu bixiyo iyo kheyraadka dalka ilaalinta awood qaybsiga beelaha iyo in la xadido nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa sanadka 2021-ka maadaama aragtiyaha iyo habka loo heshiinayo qaabka dalka loo wadi doono lagu kala arti duwan yahay waxaan ka doorbidnay in marka horeeto shir kooban oo wada tashiya uu dhaco bishan soo socota May labadeeda ilaa iyo inta uu ku filan dhamaado shirkaas inuu noqdo shir wada tashi ay isugu yimaadaan madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowladda dhexe dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe Puntland Galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo Jubbaland sidoo kalena ay kasoo qayb galaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha mudane Xasan Cali Khayre shirkaas marka la isugu yimaado inuu noqdo shir si dhaba loogu wada hadlayo oo la rajaynayo in lagu jaangooyo qaabka madaxda dowladaha xubnaha ka iyo dowladda dhexe wada shaqeynayaan aamusnaanta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jirto ayaa waxa ay ku sii fogeynaysaa marxalad ah in maamul goboleedyada dalka ka jiraan ay qaataan go'aanno iskood ah kadib markii macaamil toos ah ay ka waayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya xilli maalmo ka hor magaalada Nairobi ee dalka Kenya madaxweynayaasha Jubbaland Galmudug iyo Puntland kulamo gaar-gaar ah ay ugu la qaateen safiirka Mareykanka ee Soomaaliya taasoo la sheegay inay ugu gudbiyeen dacwad ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay kulan ka yeeshay amniga magaalada Muqdisho dhinaca kalena ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal baaritaan ah wax ay ka sameeyeen xafada kamid ah degmada Dharkeenley Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa shir ku doominayay kulankan oo ay yeesheen
mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo laamaha amniga. Gudoomiyaha gobolka ayaana sheegay in shacabka iyo gobolka Banaadir maamulkiisa ay ka go'an tahay sidii ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen qorshayaasha lagu dardargelinayo amniga caasimadda. Injineer Yiriisow oo kulankan shirku doominayay ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, taliyaasha ciidanka ammaanka, gudoomiye ku xigeenka gobolka Banaadir, khuburo ka socota xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana uu xusay muhiimadda ay u leedahay wada shaqaynta dhinacyada kala duwan ee amniga quseeya iyo sida lagama maarmaan ay u tahay in la dardargeliyo istaraatiijiyadda amniga iyo dirisaynta si looga hortago falalka amni darro ee mararka qaar ka dhaca caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka ayaa si gaar ah waxa uu ugula dardaarmay hay-adaha amniga inay adkeeyaan wada shaqaynta dhanka amniga ay la leeyihiin bulshada degmooyinka gobolkan Banaadir, taasoo uu sheegay gudoomiyaha in ay ugu muhiimsan tahay uguna fududahay in la xasiliyo caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la joogteyn doono kulamada sidaan oo kale laysugu imaanayo si loo xaqiijiyo amniga, sidoo kalena laysaga xog wareysto xaaladihii ugu dambeeyay ee ammaanka caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay injineer Yiriisow in dadaal dheer loo geli doono kor u qaadista wacyigelinta bulshada oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay si hufan ula shaqeynayeen ciidamada kala duwan ee amniga caasimadda Muqdisho xaqiijinaya. Dhinaca kale, degmada Dharkeele ee gobolka Banaadir, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay waxa ay ka sameeyeen howlgallo guri-guri ah oo ay ku baarayaan, waxaana la soo sheegayay in dhalinyaro waa dad u badnaa dhalinyaro ay ciidamadu ay soo qabteen, kuwaasoo hal goob ay isugu keeneen, waxaana markaas kadib la sheegay in ciidamadu qaarkood ay daayeen halka qaar kalena ay u wadeen goobaha baarista si loo xaqiijiyo dabadeed haddii aysan waxba ku soo cadaanin dhalinyaradaasna la soo dayn doono. Laamaha amniga saraakiishooda waxa ay maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ka wadeen howlgallo baaritaan ah oo ay sheegeen in ay qayb ka tahay sugidda amniga Muqdisho, iyadoo ay xusid mudan tahay in bisha barakeysan ee Ramadaan ay nagu soo food leedahay. Saraakiisha amniga iyo maamulka gobolka Banaadirna ay sheegeen in ay ka go'an tahay xaqiijinta amniga Muqdisho oo ciidamo dheeraada loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan ay keenayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in siyaasiyiinta ay si aan habooneyn u kulmayaan haddii ay dowladda diido sida haboon. Cabdiqaadir Jakarta ayaa faahfaahinaya warkan. Xilli wale ee jirta cabasho ay qabaan siyaasiyiin fara badan oo qaarkood ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ku aadan in dowladda Soomaaliya ay ku hayso caburin, ayaa waxaa daba socda baaqyo kala duwan oo loo jeedinayo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu ku dhiirigelinayo in ay furto saaxadda siyaasadda Soomaaliya, taladana dadka ay la wadaagto, isla markaana aysan raalli ka noqoto markii ay hadlayaan siyaasiyiinta. Waxaana sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hanjabay in dowladda Soomaaliya haddii ay diido inay wada hadlaan ama ay kulmaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay muqrasi si awood ah kulan ku qabsan doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Dowladdeenna ku dhiirigelinaynaa, ku bogaadinaynaa in ay ra'yiga hadda wax ku socdaan wax laga bedelo. Saaxada siyaasadda ee dalka in la furo, talada siyaasadda ee dalka in la furo, dowladduna ay hoggaamiso si fowdo ah inay ku furanto oo meelaha laga qeyqeyliya waxba taramayso. Dowladdu waa inay ogolaataa, raalli ka noqotaa, fududaysaa, dhiirigelisaa, ilaalisaa siyaasiyiintu marka ay hadlayaan. Dadka waa mucaarad iyo waa qarandumisi, waa kan iyo waa mucaarad iyo waa qarandumisi aan lagu dhihin gurigaaga isagal, qofna ma dhahayo. Dadku waa hadlayaan sida ugu habboonayday isugu tegi lahaayeen haddii laga hor istaago, xataa si aan habboonayn inay isugu tegayaan. Marka marna inay isu tagaan lama celi karo. Dowladda federaalka ah waxaan ku dhiirigelinaynaa hoggaankeeda saaxada siyaasadda in la furo. Marka laga soo tago hadalkan ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa xusid mudan in xilligii talada dalka uu hayay isla markaana madaxweyne oo ka ahaa dalka ay jireen siyaasiyiin fara badan oo ka cabanayay inuu caburin ku hayo, kuwaas oo qaarkood la weeraray, isla markaana uu ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xuseen Cabdu Axmed Daacin, sidoo kalena qaarkood ay jireen wariyaal xabsi la dhigay idaacado maxalli ah oo ku yaala Muqdisho ee albaabada loo laabay. Madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle
iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ka wada hadlay caqabadaha fadhiidka ka dhigay maamulka Hirshabeelle. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku xigeenkiisa Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe iyo qaar ka mid ah wasiirada maamulkaasi ayaa xalay hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharaxa xisbiga Himilo Qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ay wada qaateen mas-uuliyiintan ayaa waxay isaga wareysteen xaaladda amni iyo midda horumarineed ee maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale xaaladaha guud ee dalka. Madaxweyne Waar iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaabe ayaa waxa ay musharaxa xisbiga Himilo Qaran uga warameen xaaladda amni, midda dhaqaale iyo midda bulsho oo ay ku sugan tahay Hirshabeelle. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa madaxda Hirshabeelle u sheegay in dhowaan uu booqasho u tagi doono Hirshabeelle. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa qamistii ayna soo dhaafnay dalka dib ugu soo laabtay iyadoona maalintii shalay ahayd la daahfuray xisbiga Himilo.